si gaar ah waxaan uga mahadcelinayaa shaqadan quruxda badan ee qabsoontay oo ka mid ahaa qorshayaashii dowladda ee hirgalay. Wasaaradda qorsheynta waa wasaaradda wasaaradaha lafdhabarka u ah horumarinta dhinaca dhaqaalaha. Runtii waxaan ku faraxsanahay isbeddelka dhaqaale iyo mashaariicda ka hirgashay Puntland oo ah qorshayaashii dowladdu hortabinta u ahaa oo golaha baarlamaanku ansixiyey ee wasaaraddii hoggaaminaysay inay maanta ku guulaysatay dhammaan hadafyadii u qorshaysnaa in la qabto. Waxaan runtii farxad ah in dowladda Puntland dhismayaasheeda dowladeed ee xagga maamul iyo xagga qalab iyo xafiisyo iyo xagga nidaamba uu maalinta ka dambeysa sii kobcaayo, meel wanaagsanna uu hadda joogo, rajaynaynana inuu hore usii socdo. Waxaan ku faraxsanahay dhismahan oo ah kulligiis qorshe dowladeed oo uu bilaabay iyo dhaqaalihii dowladda oo uu ku dhismay waxyaabaha aad arkaysaan. Dabcan dowladdu dhaqaalaheedu wuxuu ka yimaadaa canshuurta bulshada laga qaado iyo caawinaadda ka timaada beyasha caalamka, laakiin qorshahan dowladda iskale ma aha qorshe sidiisa gaar u ahaa oo mashruuc u ahaa loo fuliyey. Waa qorshe dowladeed oo sidaa ku fulay, waxayna ka mid yihiin wasaaradaha kaleeto oo qorshayaasha dowladdu ku fulay ama hadday noqon lahayd hay-adaha kale kala duwan. Waxaan rajaynayaa dowladnimadaas 23 sano soo dhismaysay oo sii soconaysa, fariinteed ugu muhiimsan waxa weeye dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inay dowladnimada ku faradeegaan. Waxaa la dhisayo ama wasiirku qabanayo ama madaxweynuhu qabanayo ama xildhibaanku qabanayo ma aha waqtiga uu joogo wuxuu isagu qabsanayo. Waxaa la qabanayo waa wax jiilka iyo ummadda loo qabanayo. Marka ilaalinta dowladnimadu waxay u baahan tahay fara adeyg iyo in waqti badan la geliyo. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, inay kala dambeynta iyo nidaamka iyo dowladnimada ay xoogga saaraan. Waxaan sidoo kaleeto wasaaradda wasiirada cusub ku boorinayaa in ay tusaale u noqoto. Dabcan waxaa joogaa howlwadeennadii ka shaqaynayay, waxaa la rabaa ilaahay idinkiis idinkuna inayd hoggaamintiinnu wax loo ahay in laga helaa la rabaa oo laga tago. Isbeddelka xilalku waa shay dabiiciya oo qof walba laga sugayo, laakiin waxaa la rabaa qofka mas-uulka inuu u shaqeeyo marka uu joogo mas-uuliyadda saaran inuu guto. Wax ku xiran isaga ma aha. Wasiirku xildhibaan buu noqday, dad badan baa lahaa, dhismaha markaa dhammaysa maxaa u tegaysaa? Dhismaha isaga ma dhisanin, gurigiisana ma ahayn, dowladda iyo ummaddu u dhisaay. Hay-ad kastana sidaasoo kaleeto wey. Dowladdu waxay qabanaysay 3 sano bar buu joogay, hadduu hadda tegayna mar dhow kale iska tegi lahaa. Wax yar baa u dhinnaa xilliga dowladda. Inuu sii joogana waa dhici kar lahayd, in la beddelo waa dhici kar lahayd. Waxyaabahaas marka kuma xirna qofku hadduu u shaqeeyo. Inta aad joogtid waxa adigu aad qabsanaysid ama qabanaysid qabo. Waxaa la rabaa fishinkaas iyo aragtidaas iyo mas-uuliyaddaas mar walba inay ahaato mid dhaqan u ah dhaqan dowladeed. Weliba jiilasha soo socda ee cusub waxaan ku boorinayaa inay arintaas, inkastoo Cabdiqafaar uu xaqiijiyey markii dowladda rag badan oo dhalinyaro aan kusoo dareen, waxaa lahaa dad dhalinyaro oo khibrad lahayn la keenay, laakiin waa khibraddiisii iyo aqoontiisii iyo kartidiisii waa muujiyey. Dhalinyarada badan oo kusoo biirtay dowladnimadana waxaan u rajaynayaa saas kale inay noqoto. Dhalinyaradu iyadaa lafdhabar u ah dalkan, iyadaa u haraysa. Muwaadinkuna yaraan iyo weynaan ma kala leh, lab iyo dhadigna ma kala leh, mas-uuliyadda sida usu saaray leedahay. Marka waxaan rajaynayaa mas-uuliyadahaasna saaran in Ilaahay inuu noo fududeeyo, annagana aan isku kalsoonaano, ummaddeena aan ku kalsoonaano, dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa dadka mas-uuliyiinta wax qabanaya inay gacan siiyaan, oo ciddii wax qabanaysa waayadan dambe waa laga daba laalaada. Maalmahan waxaan idaacadaha ka maqnaa
dadaha ay Puntland wax laga ma qaban marka iyo u sheegayaan horta ma dad maqan u sheegayaan aan u maleeyna dadka reer Puntland uma sheegayaan walaa wax isla yihiin madaxweynaha musharaxo dadka xamar u sheegayaan iyagana waa ogyihiin adduunka media meel walba ka jira marka waqtigaas ka dhubinina dadka beenaha u sheeginina dalkiina wax ka dhista xilku waa meerto horey u joogi jireen qaybtood hadday imaan karaan isbeddelku mar walba waa taagan yahay annagu teenni unbaan gudanayna mid hore tiisana ma daba socono weligeenna kama hadal cid naga horeysa hawshooda mid soo socotana tooda ka hadlimayno teenna annaga mas-uuliyad naga saarnayd wixii aan qabanana hadde ilaahna waa ogyahay ummadduna waa ogtahay annana waa is ognahay marka ciddii kale warkeeda wax badan noo tari waan aad baa u mahadsan